quruxda badan oo hay-adda ay noo keentay saaka waa wax loo baahnaa nabadda Soomaaliya. Nabadda Soomaaliya waa muhiim marka dadka dhan in fikir ah in la raadiyo nabadda Soomaaliya oo hay-ado ay ka shaqeeyaan oo mashaariic laga sameeyo oo dowladda lagu kaalmay, waxaan u arkaa arrin aada u fiican loona baahnaa. Saa ogtihiin, annaga koonfur galbeed ahaan waxaa brioritiga koowaad noo ah oo aan wax badanna sheegnay, ku soo celcelinay, haddana aan taagannahay, aan ognahay inaysan suurtagal ahayn haddaan la helin in nolol aysan jirayn deelanimada ay kasoo jirto, jiritaanka bini aadamka uu khatar galaayo, noloshana ay sii baaba-ayso. Maxay tahay? Waa amniga. Amniga waxaa lafdhabar u ah cadaalad. Haddaan cadaalad la helin, amni lama helayo. Amni darrada bilowgeeda waxay ka bilaabataa cadaalad darro. Nin amni darro suubinayo cadaalad darruu dareemay, meeshaasuu amni darrada ka bilaabanaysaa. Nin amni haysto waa inuu cadaalad helaa. Marka waa labada hay-adood ama labada wasaaradood oo lafdhabarka u ah waayo dowladnimada, aas-aaskana waa ah saa la socotaan dalkan Soomaaliya. Muddo badan dowladdii kacaankii wixii ka dambeeyey maalinba maalintii ka dambeyso waxaa sii haraynayay amni darro iyo nabadgelyo xumo. Amni darradaas oo sababtay inay gaarto in ay isu beddesho mushkiladahan hadda jiro oo abaarah ay ka mid yihiin in 30 kilometer qof noo jiro ama 50 kilometer ama 90 kilometer wax yar oo u dhibaataysan yahay oo la gaarsiin lahaa noloshiisoo dhan ay ku baaba-ayso ay noqoto inuu soo guuro oo inta u yimaado. Haddii amni uu jiri lahaa, abaarta qofkaa saamaysa way yaray, meeshiisaa wax lagu gaarsiin karay, inta uu roobka ka imaanayana wuu ku sugi karay, waana loo gurman karay. Meeshii uu jiritaankiisii, dhaqankiisii, deegaankiisii, noloshiisii, gurigiisii, beertiisii, intaba ay ku qasbayso intuu ka soo tago, uu qadan ku galo, uu hadda iyo nololka oo taasa uu sameeyo. Marka haddii dadka aysan isku tashanin oo aysan go'aansan inay amnigooda soo ceshtaan, dowladdana aysan ku taageerin oo aysan ku garab istaagin, way adkaanaysaa sidii uu amniga ku soo noqdo. Sidaas darteeda hay-addan aad ay u mahadsan tahay. Sidaan horey u sheegay, halbeega annaga iyo brioritiga annaga koowaadba oo dowlad ahaan iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda koonfur galbeed iyo shacabka Soomaaliyeedba waxaa u ah amniga. In shabaab dhibaatada uu dalka ku hayo, uu dalka ku hayo, uu dowladda ku hayo, uu diinta ku hayo, in hal meel lagu soo wada jeesto, dowladda shacabka loo istaago, dowladnimo leh oo xornimo lehna dadka ay ku noolaadaan, isla markaasna ay helaan cadaalad. Waa ogtihiin waxa dadka lagu qasbaayo in magaalada loo diido in cadaalad loo doonto oo maxkamadii la tago, dadkina lagu qasbay inay aadaan baadiye intay u baxaan buulo fulay iyo idaare iyo la tago oo nin iyo naag isqabo
oo dhaqmayo xeerka qoyskii iyo isku haysta iyo noloshii layidhaahdo kugu qasba inay meeshaas yimaadaan oo maxkamad loogu qaado. Ayaga waa ay maxkamadihii dowladda ay jiraan oo aynan u baahnayn inay riski qaataan inay safraan ka yimaadaan si dhaqankii Soomaalida iyo diinta Islaamka ay ku jirto uu garsoorka annaga uu ku shaqeeyo weligiisna uu ku soo shaqaynayo. Cabsigelin darteeda marka qofka waxaa lagu qasbayaa si dadka maskaxda looga gumaysto, waxaanan micno lahayn oo labada qof si bini aadamnimo ah iyo islaamnimo ah deriskaba ay ku dhexdhexaadin lahaayeen. Yaa waxaa loo diidayaa jaaniska isaga ahaa inuu deriskii dhexdhexaadin, waxaa lagu qasbayaa waa inaad timaado. Kii yidhaaha warheshiiya waxa dhiba ma lahaana isu samka sidii caadada islaamka ahayd, asagana waa la haystaa, ayagii ku qancayna waa la haystaa intaysan maxkamadda soo gaarin. Waa qayb ka mid a marka gumaysiga iyo dhibaatada lagu haayo shacabkan hayo. Marka way qaan gaartay, waa lagu daayay, waa lagu gooday, waa loo soo samray. Hadda waxay maraysaa intaan waa inaytasana meel dambe oo laga samayn karo iyo wax dambe oo lagu dulqaadan karo ma jiraan. Derbigaa lasiin geeyay dhaqankii, noloshii, wax walba way soo adkeeyeen. Marka waxaa la yidhaahaa doqonta waxay u dirili weysaa ama lagaaga daraa. Wax hadda ka sii daran oo nagula samayn lahaa oo nalooga daraayo horta ma jiraan. Marka waa ku qasbanahay inaan dirirno, maxaa yeelay waxa hadda nagula samaynayo, wax ka xun oo nagula samayn lahaa oo dhiman ma jiraan. Haddii noloshii lagu diiday, haddii beerta inaad abuurto lagu diiday, haddii lagu diiday xoolahaada inaad dhaqato, haddii lagu diiday inaad waxbarato, haddii lagu diiday ugu dambeynta inaad noolaato, oo dadkan oo dhan ay ka xukuman yihiin nin walba milligiyo nimaan ay dhaheen inuu noolaadaan aysan u qorshaysnayn, marka waxa dambe oo lagugu samayn lahaa oo aad dib isugu dhigtaa ma jiraan. Waxaa loo baahan yahay inaanan cid gooni ah mas-uuliyadda la saarin dowladda. Mas-uuliyadda koowaad ay leedahay shacabkana waxaa laga rabaa inay garab istaagaan dhallinyarada, odayaasha, culummada, haweenka, loo istaago dalkan siduu nabaddiisii ay ku soo noqon lahayd, loona heli lahaa nabad waarto oo la isku dhex maro oo lagu wada noolaado oo la isugu gurmado oo la iskala shaqeeyo oo dadka ay helaan xuquuqdii ay lahaayeen oo aasaasiga ahayd deegaanada la gaarsiiyey, tuulooyinka aanan loo imaanin magaalada ay helaan iskoolkii, ay helaan caafimaadkii, ay helaan biyihii, adeegyadii bulshada oo dhan ay xaq u lahaayeen inay gaaraan, maamul ayaga ay leeyihiin ay samaystaan, garsoor ayaga ay leeyihiin loo sameeyo, meeshaas ay ku helaan amnigooda iyo cadaaladooda ay ku helaan. Waxa kaliya waxa lagu gaari karo waa in midnimo iyo annaga oo kaashanayna, Ilaahay kaashanayno, Ilaahayna aan weydiisanayno, haddana aan annaga gacmaha isqabsanno, dadka adduunyada joogo iyo cid kasta oo garab nagu siinaysana aan kaalmaysanayno. Yaa waxaa loo baahan yahay inaan si wada jir ah aan uga wada shaqeyno. Runtii waxaan bogaadinayaa mashruucan nabadgelinta Soomaaliya iyo hay-adaha wado, waa wax loo baahnaa. Meeshaan u soconnay iyo shaqadii aan haynay oo aan u taagnayn oo energy kaloo nagu soo biiray ayay ka mid tahay, laakiin waa jidkii aan saarnayn, waa hawshaan u taagnayn habeenii maalinbo. Hay-ad iyo dowlad iyo cid kastoo nagu gacan siisana waa soo dhaweynaynaa. Waana ku mahadsan yihiin
annagana waxaan fulinaynaa waajibaadka dawliga ah oo naga saaran in aan qayb ka qaadano, ayagana dee inta ay hadda ka qaban karaan sida hadda uu sheegay presentationka lagu sheegay laba degmaa laga bilaabaya dee. Laakiin annaga qorsho guud oo waxaa noo yaala ah inaan dalka dhan ka wada bilowno, marka waana soo gaari doontaan labada degmana wada gacan aan ku siinaynaa. Mas-uuliyadda annagana saarana waxay tahay dalka oo dhan inuu amni iyo cadaalad helo, nabad waarta inuu helo. Marka arrintana kaalmadiina iyo dadaalkiina waa u baahan nahay, waa ku mahadsantihiin. Intaas kadib waxaan kaga mahadcelinayaa dadka kasoo qayb galay iyo wasiirada jooga iyo cid kasta oo shaqadan qayb ka ah. Aada u mahadsantihiin. Dadku waa noo furan yahay. Horumar iyo horsocod wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.